بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يالكون السلواتة وركا دنبالك وركا قضبلا وركا ناعد كدا وندو انتان وحاكم من نقنية وقامياشا مامول قبل دي دا سياسيين هوري يسيدو كالمسورين كاترسان وقامياشا دلالك قبل كجيسك أفريكا وكول ولسان أود حياد السردون كالصومالية حيث هاي مركان التليفون نضا يسيدو كالا ciwaanada gaarka ah ee ay la walwalsan yihiin tilaabooyinka uu qaaday dahir cala soo hayada ku biiray in idin soo gudbin doona Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan furinta hore ee dagaalka aagga ciidanka wada jirka ah ee Galmudug iyo Puntland. Xiisadda magaalada Xudun oo cirka isku shareertay xilli madaxweyne Muuse Bihi Cabdi uu qaadanayo go'aannadii ugu dambeeyay isla markaana uu kaga hortagayo qorshaha maamulka loogu dhisay sool iyo sanaag ee ka socda magaalada Laascaanood. Jahwareer xoogalna waxa uu soo wajahay hoggaamiyeyaasha iyo horjoogayaasha ajaanibta ee ku sugan Soomaaliya xilli weerar qorshaysan oo ka dhacay qaybo ka tirsan Soomaaliya lagu dilay saraakiil sare oo mid ka mid ah u ahaa Itoobiyaan dalka Qatar ku ahaa. Inta daawatan oo qodobada wararkeena ee daawada ku soo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran subscribe saar channel ka sidoo kale follow grow share grow page kana waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkana. Annu ku bilownay hoggaamiyeyaasha dowlad goboleedyada siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dalka iyo qaar ka mid ah hoggaamiyeyaasha dalalka gobolka ayaa waxay ka walwalsan yihiin in taleefoonadooda la dhageysto sidoo kalena si rasmi ah loo dhexgalo ciwaanada iyo sidoo kale baraha kala duwan ee dhinaca baraha bulshada ama social media ee ay isticmaalaan. Kadib markii saraakiil sarsare oo ku takhasusay arrimaha xiriirka warbaahinta iyo sidoo kale social media ay ka soo dhex muuqdeen hay'adda sirdoonka qaranka, sidoo kalena teknoloji ahaan iyo tababar ahaanba hay'addu ay hormartay, ayaa walwal xoogan waxa uu la soo darsay saraakiisha kala duwan ee qaarkood ay ka tirsan yihiin dowladda, madaxda dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale hoggaamiyeyaasha dalalka gobolka, kuwaas oo ka cabsi qaba in sirtooda iyo dhaqdhaqaaqyadooda ay si gaar ah ugu gacan gasho hay'adda sirdoonka qaranka NISA. Waxay tani tahay mid daahfur u ah dib u soo laabashada hay'addan iyadoo weliba si weyn ay maamul goboleedyadu kaga walwalsan yihiin in la helo fariimaha ay isdhaafsadeen dhexdooda iyo sidoo kale fariimaha ay la wadaageen qaar ka mid ah hoggaamiyeyaasha dalalka caalamka, gaar ahaan wadamada dariska la Soomaaliya iyo kuwa kale ee daneeyay dalalka carabtu ay ugu horeeyaan, iyadoo weliba arrintan ugu weyn ay tahay mid salka ku haysa fariimaha ay diraan ee ku aadan in ay dhaqaale ka dalbadaan dalalka caalamka, inay sirta dowladda ay la wadaagaan wadamo kala duwan, iyo sidoo kale in ay amba qaadayaan tallaabooyin dheeraada oo ay doonayaan in ay dowladda federaalka ay awood ahaan iskaga riixaan. Wadamada Itoobiya iyo sidoo kale Kenya ayaa kuwa sida gaarka kaga walwalsan tallaabooyinka ay qaadi karto hay'adda sirdoonka Soomaaliya, dalalka Carabta, Imaaraadka Carabta, Qatar, iyo sidoo kale Sacuudiga iyo dowlado kale ayaa iyaguna ka walwalsan in si toos ah loola socdo xogtooda iyo dhaqdhaqaaqooda, maadaama hay'adda Soomaaliya u qaabilsan dhinaca xogdoonku ay noqotay mid awooddeedu ay kasii baxayso xadka, isla markaana ka xoog badatay xogaha ay helayaan sirdoonka dalalka gobolka. Hay'addan ayaa waxa ay isku ballaarisay guud ahaan gobollada dalka, iyadoo weliba si gaar ah u beegsatay saraakiil kala duwan oo ka tirsan shabaab, kuwaas oo la ogaaday xogtooda sababa la xiriira dhinaca tiknoolojiyadda horumarka ay ka samaysay, iyo sidoo kale dhinaca xogdoonka waasna sii ballaaranaya. Dowlad goboleedyada ayaa si gaara waxaa la xaqiijiyey in ay walwal u dareemayaan maadaama ay xogta dowladda iyo sidoo kale midda dalkaba ay siyaabo kala duwan uga baxdo. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan aagga furinta dagaalka ee ciidanka wada jirka ee Galmudug iyo Puntland ee qaybo ka tirsan gobolka Mudug, halkaasoo saacadaha soo aadanay si rasmi ah kaga bilaabanayaan howlgallada xoreynta oo isugu jira duqeymo cirka iyo sidoo kale duulaan dhulka oo ay qaadayaan ciidanka huwanta ee ku sugan deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Ra'iisul Wasaaraha ayaa socdaalkiisa
marka uu soo gaban gabeeyo ku tagay dalka Masar iyo sidoo kale tallaabooyinka la xiriira waxa uu si toos ah marka uu kaga dego Muqdisho ugu gudbi doona bartamaha Soomaaliya asagoo garab istaag u muujin doona ciidamada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dowlad goboleedyada Puntland Galmudug iyo sidoo kale dadka deegaanka kuwaas oo duulan ballaaran ugu sii wajahan degmada Xardheere ee gobolka Mudug markii ugu dambeeyay ayaana tilmaamayeen diyaaradaha dagaalka Mareykanka Turkiga iyo sidoo kale saaxiibadooda la halmaala ama la hawlgala ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay oo ay doonayaan inay ku beegsadaan madaxda sarsare ee xubnaha ururka Shabaab ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug inkastoo magaalooyinku ay hawanayaan haddana waxaa laga cabsi qabaa in bartilmaameedyada howlgallada ay sii kordhaan iyadoo weliba dadka deegaanku ay inta badan ka fogaadeen meelaha ugu muhiimsan ama xarumuhu ay ku yaaliin ee ay ku sugan yihiin horjoogayaasha iyo shaqsiyaadka laga yaabo in ay bartilmaameedka koowaad ay noqdaan. Xiisadda Sool ayaa cirka isku sii shareereysa iyadoo weliba magaalada Xudun ee gobolka Sool ay ka qaraxeen maanta oo Jimcaha dibadbaxyo looga soo horjeeday xukuumadda Soomaaliland iyo ciidamadeeda ku sugan Sool. Shacabka ayaa mudaharaad sameynayay waxa ayna boorarka ay ku wateen in ciidanka Soomaaliland ay iskaga baxaan. Qaarkood waxaa la arkayay iyagoo hubaysan islamarkaana dhex socda dadka dibadbaxa dhigayay. Dhammaan astaamaha iyo sidoo kale calanka Soomaaliland ayaa guud ahaanba laga fujiyey goobaha kala duwan ee uu kaga dheganaa degmada Xudun ee gobolka Sool, iyadoo la burburiyey guud ahaanba astaamihii muujinayay in Soomaaliland ay ka taliso agaasi. Kub joogayaal iyo dhambaalka wararka u xaqiijiyeen magaalada Xudun ay u muuqato inay tahay mid ku sii xoogaysanayaan dibadbaxyada, iyadoo weliba la suray calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale kan gobolada SSC oo xilligan u diyaargarowga maamul dhisidooda ay ka socoto magaalada Laascaanood. Dadka dibadbaxa dhigay waxay ku qeylinayeen erayo ka dhana Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa u muuqda in ay dusha kaga fadhiyaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadii ay samayn lahaayeen dadka deegaanka ee kaga soo kaban lahaayeen dhibaatooyinkii gaaray sanadihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhinaca kale waxa uu diyaariyey qorshihii ugu dambeeyey ee ciidamada Soomaaliland ay ku xoojin lahaayeen gacan ku haynta gobolka Sool, iyagoo qaadaya tallaabooyin midaysan oo ku aadan in xoog lagu maquuniyo cid walba oo loo arko inay ka soo horjeedo Soomaaliland in goboladaasi ay kasii mid ahaadaan. Dardargelinta ay sameynayaan dadka deegaanka ayaase ah mid laga yaabo in ay culays weyn ku keento xubnaha dhaqdhaqaaqyada ka wada ee Soomaaliland ee ku sugan agaasi. Madaxweyne Muuse ayaa jeneraalka hogaamiya ciidamada jeneraal Nuux Taane Ismaaciil waxa uu ku wargeliyey in uu u diyaar garoobo qorshaha xoreynta iyo sidoo kale dib u soo celinta Sool oo ay tahay in laga hortago cid walba oo dhaqdhaqaaqyo ka wada. Horjoogayaasha ajaanibta ee ku sugan Soomaaliya ayaa wajahaya jahawareer weyn iyadoo saacadihii lasoo dhaafay meelaha qaarkood ay ka dhaceen howlgallo qorshaysan oo lagu dilay shaqsiyaad muhiim ahaa. Dhinaca kalena hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa u muuqda in uu dusha ka daawanayo dhibaatooyinka dadkiisa haysta ee gobolka Bakool. Haddii aanu ku horeyno dhinaca Puntland, warar qorshaysan oo ka dhacay aagga buraleyda deganada Puntland ayaa lagu diray horjooga sare oo u dhashay dalka Itoobiya islamarkaana dhaqdhaqaaqyo ka waday deegaano ka tirsan gobolkaasi, iyadoo weliba howlgalkaasi ay fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland kuwaasoo diray Al Yemeni oo ahaa shaqsiga Daacish u qaabilsana howlgelinta iyo sidoo kale fulinta weerarada. Sidoo kale ciidanka macwiisleyda dadka deegaanka ee aagga baxdo ayaa deegaanka Baldheer waxay ku dileen horjooga sare oo iyagoona ay sheegeen inuu khatar ku ah deegaanadaasi. Baldheer ayaana hoos tagtay degmada Cadakibir ama deegaanka Cadakibir ee aagga gobolka Mudug. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen dhinaciisa waxa u muuqda in uu raalli ku noqday in dhibaatooyinka iyo rafaadkaba ay ku sii jiraan shacabka deegaanadiisa gaar ahaan aagga Bakool, iyadoo weli ay go'doonsan tahay magaalada Xudur ee xarunta gobolkaasi ayuu dusha ka daawanaya dhibaatooyinka nololeed ee haysta dadkiisa, waxa uuna ku dhegan yahay kursiga
iyadoo waliba uu muuqdo in uu iska gudbiyey guud ahaan iska indhatiray tillaabo walba oo dadka deegaanadaasi ay ka filayeen maamulkooda. Dhowr jeer ayaa la isku dayay in la sameeyo kacdoon lagu xoreeyo deegaanada hoostaga degmada Xudur iyo in la raadiyo dib u soo laabashada isku socodkii gaadiidka ee deegaano kala duwan, balse arrintaasi laguma guuleysan sababo la xiriira in arrimo siyaasadeed iyo jahwareer kale uu haysto howlihii iyo waajibaadkii saarnaa hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Daawashada ay la socodka wararkeena qaybta hoose aragtidaada nagu reeb. Jimco wanaagsan.